عليكم ورحمة الله وبركاته. مجايجا و عمر عبد الله إيد مبارك كتر الكريجارتا ربنا إن الكريجارتا سفرنتنا إيه قاتان أنا أقول بنهدان كوكالة هان وكالة بيا مجالة جارسة جواسكو فنت الكريجارتا ومحنش شيء هنا وبيجا جارسة إنه صفته وهذا ولا سعوتين هذا كي وي وهذا جور هيان ويكلا عرر هيان أنا جا كوكالة هان محنش شيء هنا وبيجا لقد ولا عاد بأبدان تهي وإن أنا وقت كاتس سيدا أن كوها جاتين هن أو عادي معها محل جهة باقي محل جهة وبيها إن نقطان مركل لها جاتين هاي واشن NTU هذا لما حي مرة سات دوبك كون يسديت بقول NTU ودريم كاتين حالة دا لو قدر أنت جرتو مركل ده كره جار سوا إن أقدر حالة ده مركل هيك رجل جرتو أنا جم حنقول أتكلم إن بيا صوصارنو محل إيه كرتا بيا يران إن جارس كده عنده أو مر مرة محل إيه كرتا وتبين أن سوق رأي وينه مركل ده وينه محل شيء وينه إن بيا كيتان إن أرنتن أقدر دتك عاد وصمين هسه محكمة دتك CBD مجال هذا احنا هذا بولا كاونتي سكدك بولا مزور لنا لنا خاص بولا باتي لو قانو غارساندوغو ادي سي بي دي كل حتفتا بولا حجر بولا ريغ نصيب انت سميل بي سامينا صاحب بي حاس بي يران تدي عندهم مسبيل انت دي عندهم ددك ايغا ان وخبا غاري دونين ان هدا كسي درتو موغي وددك بخولها كعبان بيها سيدي اي دي سي يو افتين haddii arinta ay seen ku socoto ayaga xaaladooda way iska ficnaan kartaa laakiin haddii ka darto ayaga raftigood maxay noqon kartaa in ay wabiyaha ay la wareegaan meelahi pumpka u sarnay misaa SRM misaa meelahi istimaadka misaa shaqaali raftigood bo qatartooda inaan kala soo baxno meesha marka dadka reer Gaaris ayagoo arinta sarnayna inaan ogeysino ayagoo raali ah inay nala dulqaad inay dulqaad qata yeeshaan ayaan ka codsanaynaa waqtigan adag oon ku jirno maxaashe ma aha wax ana kale ahna sameynaha magaalada dhan bay sameynaysa oo dadkii baa kala cararaya oo guuraya marka sidaas aad ogaanaysiin halkan agteyda maxaa fadhiya directorka board directorka Gawasco macnaha Gawasco maxay qabtaa board directorka maxaa iska leh shirkadan boardka board bay leedahay oo toddoba ruux ah marka toddobadaas ayaa maamulaan oo tilmaamaan misahagan shirkadan Mr. Usman Maxamed Usman Usman Maxamed Barqalle yaa agteyda fadhiya sidoo kale meeshan maxaa fadhiya engineer Umar Hassan Culow oo ninka ku shaqa leh oo arintan bo noo dhiibay hadda oo ka faalooday asaga farsamada dhinaca farsamada marka arintaas aad ogaanaysiin soo dhawow director Usman aan ogeysiinayaa anigu waxaan ka socdaa board ka Garissa Gawasco magacaygana waxaa la yiraahdaa Usman Maxamed Barqalle marka waxaan dadweynaha u sheegaynaa inaan webigii uu biyo keenay oo soo jabiyey magaalada qaarkeeda biyihii soo galeen wadadii weynada Garissa maraysay oo Maroro iyadana xaggaasi iyadana u dhaaftay wadadii webigii uu biyo keenay marka shirkad ahaan Gawasco xoogaa maxaana soo yar fuushay cilad weyn baana soo yar fuushay dhiiqadii baa aada u ziyaaday marka goosmadii biyahaan kala goyn jirnay iyo aada u yaraatay laakiin waxaan ku dadaalaynaa dadweyne ogeysiinaynaa inaan biyihii kala goosmadeedii ii yaraatay biyihiina laga yaabo inay yaraadaan marka inaad dulqaadashay yeelatiin xaaladda sida jirto ood ogaatiin waxaa dadka wanaajigii dadkii waynihii aan biyaha siinayni xaaladda wayna aan la socosiinayo ogaadaan marka saasaa jirta reer Garissa wixii yara aad haysatiin iyo wixii aad heli doontiin oo magaalada ay heli doonto waa inaad maartaa yaraysatiin si nidaam leh aad u isticmaashin halkaas aan uga baxayaa.